ciid ma ka tirsan booliska Puntland oo ku gadoosan mushaar la'aan ayaa xirtay kontroolka bari ee magaalada Garoowe. Ciidamadan ayaa joojiyay socodka gaadiidka ku safraya wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ah ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Said Cabdullaahi Dani inuu mushaarkii ciidamada Puntland ku galay ololaha doorashada sida aan ka soo xignay sarkaal ka tirsan ciidamada gadoodka sameeyay. Gadoodkan ciidanka ayaa ku soo beegmay xilli madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaas uu joogo ololaha siyaasadeed ee kursigiisa ka ah, isagoo maanta ka qaybgalaya isku soo bax ururka ka ah lagu taageerayo islamarkaana taageero loogu raadinayo. Gadoodkan ciidanka ayaa ku soo beegmay xilli madaxweyne Dani uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaas uu joogo ololaha siyaasadeed ee ururkiisa ka ah, isagoo maanta ka qaybgalaya isku soo bax ururkaas ka ah taageero loogu raadinayo. Hase kastaba ha ahaatee, muddo dhowr bilood ah wax mushaar ah ma qaadan shaqaalaha maamulka Puntland iyo ciidamada amniga, arrintaas oo hadda kusoo beegantay xilli madaxweyne Dani uu ku jiro olo siyaasadeed oo doorasho ah. Toddobaadkii hore ciidamo ayaa sidaan oo kale xirtay kontroolka magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegayaa in ilaa haatanba ay gacanta ku hayaan halkaas xilli madaxweyne Dani uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Xiisadda kalatay gadoodka ay sameeyeen ciidamada Puntland ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Dani uu wajahayo dabeelo siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda.